السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرعي وهدن طوش دمانتي كسور دوادة Community Integration Show مانتا برنامج كو حمرتكو نصر عبد الرحمن برنامج كو كسور بسنية هاي والدك يا وحبر شضع عيالك نصر كسور دوو Community Integration Show السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أذي أدبان وسلام يا هدن يبرامج كيدا قرحة بضنبة يبرنامج يكلا بإذن الله تعالى صو صعدة oo aanu ku cadeyn doono mar walba faamiyada waxbarashada ee caruurta intaba ee hadii aan wadnaad san tahay aan ku bilaabo ee su'aashayda ugu horeysa nasra ee waxa jira article maalintii uu ka soo baxay ee Sweden khaasatan Husby school ku yaala iskuulkaasi u badan yihiin ciyaal Soomaali hadii aan intaanan article ka gelin ku bilaabo adiga caqabadaha aad kala kulantay markaad wadankan ku leeyahay wax badan ma deganid ciyaalna waad leedahay xagga wax dhigashada ama systemka iskuulka keeni iyo kanada isbedel dhigtay xaad u malaynaysaa caqabadaha aad kala kulantay walaahi hodane adiga ku watee in caqabado fara badan baa jira khaasatan waliba hooyooyinka cusub amba faamiliyada cusub baan oran karaa wax weeyaan wadankeeni luqada ingiriiska aad wax ku qaadataa ayaa casharada ku qaadan jirtay sidoo kale macallimiin buuxda bay heli jiray oo awood leh oo awoodooda macallinimo leh waayo ilmihii markaad u geyso waxbarashada iyaga xoogga saarayeen ilmaha waxay ku khasbanaayeen inay iyagu waxbaraan maaha ilmaha in hooyadu guriga wax ku barto ilmaha mas-uuliyaddiisu macallinku waxay ahayd inuu isaga macallina uu caruurta waxbaro hooyada mas-uuliyaddeedu waxay ahayd ilmaha qurux badan ilmaha labisan ilmuhu direksan ilmuhu maskaxda ka dhisan ina uu iskuulka tago macallinkuna halkaas uu kala sii wareegi jiray tan isagoo waxbarashadiisii ilmaha si qurux badan u siinaya ilmihii xitaa ku faraxsan baa imaan jiray laakiin caruurta wadankan ku cusub iskuulkii way tagaysaa wadanki afkii aad buu adag yahay waxa weeyaan haddii ay ku hadalkiisa markaaba bartaan waa caruure qoraalkiisii iyo wax lagu leeyahay intaasoo cusub ku soo baxay maalin walba waxa la karaaba ugu yaraan 30-40 eray oo cusub ay isku dhigeen ilmihiika halkuu ka keenaya kuwii bari lahaana waa iyaga marka waxaan odhan karaa caqabada ugu weynay jirtaa waxa weeyaan dadka cusub in ay aad ugu dulmayaan xagga waxbarashada caruurta hooyadii way dadaalaysaa aabba waalidka uu dadaalayaa waxbarashadii ay ahayd iyagu inay wada bixiyaan ay caawiyaan ilmihii oo ay waxbaraan wax lagu nayo gurigaaga kasoo baxle kasoo shaqeeyo soo celi halkuu ka keenaya ilmihii halkuu ka keenaya ilmihii waa ilmo cusub ilmahan waxaa loogu talagalay iyagu inay caqabadaha jira ka saaraan oo ay wax badan baraan waalidkii halkuu ka keenaya 10 erayo cusub faariya dog amba 40 erayo cusub ee aad bay u adagtay marka waalidiintii iyo caruurtii marka caruurtu waxa ku imanay niyad jab waxbarashada haddii aan kusoo noqdo joornaalka aan sheegayay ee iskuulka Husby laga qoray waxa ku qornaa waalidiinta maxay tahay ajnabiga nalama soo xiriiraan waxay ku faraxsan yihiin keliya baa ku qornaa in ilmuhoogii iskuulkii tagay uu nabad gurigii kusoo noqday waxay aaminsan yihiin mas-uuliyaddaba in macallimiintu ay hayaan waxayna ka baqayaan haddii ay nala soo xidhiidhaan ay ilaahaan iskuulka kuma faraxsani ama ilmahayga caawitaan buu baahan yahay ama sidaa iyo sidaa waxay ka baqayaan inaan dacweyno on social chainstan dacwada ugu gudbino laakiin buu yidhi ninka headmasterkiisu sheekada u qoray ama joornaalka ku qoray waxa keliya ka rabnaa dadkaasi annaga waa feedback runtii waana wax laga xumaado in weli allaanka cid ka hadashay magaalada Stockholm iskuul walbana wuxuu leeyahay oo wadanka dad badan xataa vestrostigan ama yavle waan la hadlay waxay leeyihiin waalidiinta specially soomaalida way nagu adag tahay inaan la xidhiidhna ama inala soo xidhiidhaan marka ma dhici kartaa in dad xataa ciyaalka waxay bidiyiin ciyaal wadankan ku dhashay ciyaal wadankan luuqadooda koowaad ay tahay oo ku koray maxaad marka u malaynaysaa inay ku xidhantay ilmo wadankan ku dhashay oo ku koray inay feedback askaymaado iskuuladaysaa nooga cabaadayaan ay leeyihiin anagu waxaan idin ka rabnaa un xiriir wada shaqayn ah horta anigu Stockholm ma deganay absalan deganahay inta badan Stockholm ma deganay laakiin aniga oo aan wadanka in badan deganayn baa og inaan anigu macallimiintu ay xaq u leedahay ilmaha inay iyagu waxbaraan absolutely inay iyaga lala xidhiidho oo lala xisaabtamana way fiican tahay maxaa social waxbarasho isku keeni kara
in anigu waxaan ka hadlayaan xooga saaraya un madamo aan ahay hooyo caruurteedi dalka ku cusub tahay waxbarashadii hooyaan ahay waxaan waqtigayga badan geliyaa inuu ilmahaygii aan waxbaro jaamacada galaan iskuulka dhameeyaan ay waxbartaan waayo anigu maadaama aan waqtigaygii dhalinyaranimadii ka tagay hooyo walba waxaan kula talin lahaa inay ilmaheeda ku tabaxdo okay caqabado badan baa jira nolol ahaan marka qurbaha la imaado weliba caruurta anigu markii hore single baan ku deganaa waddankan awlaadaydu ma joogin intii u dambeysay caruurtayda tumi alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan la kulmay hablo aad iyo aad u qaaliya oo halkan aan uga mahadcelinayo walaashaygiibo fadxiya hodan hablahaas oo usaaliya ma degano runtii wax badan garab iga siiyo iga caawiyay waayo markaad waddankan single ku degan tahay iyo marka aad maamo si yaro degdeg aad isugu bedesho waxa weeyaan way kala duwantahay hablahaasi dhammaantood baa laba ahaan waddankan ay awlaad ku dhaleen caruurtoodu wax uga dhigataa markaa ugu yaraan adigaba ha noqoto wax kastoo caqabado iga hor timaada waxaan jecelay dadka waddanka wax badan joogay ee bartay inaan su-aal ka weydiiyo hooyooyinka iyo faamiliyada waxaan kula talin lahaa inay xoogga saaraan wixii garashadooda ka badan in ay dadka waddanka joogay wax weydiiyaan inanteena munaxada khadka inagu jirta oo kale waxaan inta badan saaxiib baan lahay waa qof aan jeclahay oo waddankan caruurteeda ku dhashay ku koreen jaamacada ka saartay maasha allah waxa weeyaan inta ugu badan iyadaan la xidhiidha munay waxaasa iga dhiman maxaan sameeyaa caruurta macalimiin maxaan sameeyaa iskuulkii waxba lagama caawiyo maxaan kala gudbi karaa waxa weeyaan dadkeenu inay ogaadaan inay dadka waraystaan inay iska dhisaan maaho layda waxa lay odhan waxaan problemka jira waxa weyaan dadkeenu maskaxda iska dilaan markaa waxaan odhan lahaa dumarka maskaxda la iska dilayo ka baxa dadka waxbartay ee waddanka ubadkoodu wax ku jaamacada uga baxeen wax weydiiya oo contact xiriir la sameeya aad baad umaadsantay waxaa khadka inoogu jirta saad la socotid ba moona oo vesteros degan saad soo sheegtay wax badan ku shaqaynaysay macalinimo ciyaal badan oo soomaaliya ama ajanabiya ama iswiisha lasoo shaqayn jirtay waxna ka baratay oo macalimnimo ku shaqayn jirtay in badan moona ma ku jirtaa khadka kusoo dhawow barnaamijka community integration show waxaa walaalow waan ku jiro aad iyo aad baad u mahadsan tihiin barnaamijkan aad u xiisaha leh aad igu soo dhaweysay muna haddii aad noo sharaxdid buugan oo Lalo Plan for Gudunti Schoolan la dhaho sharciga iskuulka u taagan oo iskuul vaarkedka ka yimiday hay-adda iskuulka buuggaasi muxuu dhigayaa maxaa ku qoran maxaa xaq loo leeyahay ilmaha yar ay ku adkaatay bilmetalan arrimaha aan imika ka sheekaynay aniga nasadoo barnaamijka marti ku ah maxaad wax ka taataaban kartaa waxaana laga sheegayaa marhunbaa ma wax ka jiraan baa mise waa waxaad soo aragtayd in badan la deristay muna haddii aan ku weydiiyo su-aasha ha walaalo hodan aad iyo aad baad u mahadsan tahay buuggan school market ku soo saaray waxaa la yidhahdaa kush plan for grun schoolan yumnosiad sashkulan iyo foshkulan saasay u kala baxaan kan miiska hadda idiin saaran sidaan ula socdo waxa weeyaan groom school alaro plan iyo kush planka iskuulaadka waxa weeyaan ardaygu markuu buugga koowaad ilaa iyo buugga sagaalaad markuu ardaygu dhiganayo markaa maxaa ku qoran buuggan buuggan waxaa ku qoran macalimiintana waa lagu tababaraa waalidkuna xaq bay u leeyihiin waalid walba oo iskuulka ilmahooda uu dhiganayo in waalidku buuggan la socdo marka buuggan laftiisa maxaa ku qoran buuggan waxaa ku qoran xiisadaha ay macalimiintu iskuulka ku dhigaan waxa ay dhigaan iyo siday u saxaan maadaama uu khaladaad badan waddanka ka dhacay ee cunsurnimo jirto oo dhibaato kaleo fara badan ay dowladdu lasoo wajahantay dowladdu waxay samaysay markaa guideline bugaagta noocana ilmahaaga haddii uu bitiig sii haysto maxaa looga baahanyay si aanu macalinku u qiyaamaynin ilmihii ama aan uga xaq darraanin talabaad waana xiisooyinko dhan oo midmid ah ayaa u sharaxan talabaad waxay hogaysaa waalidkii guriga joogay macalinkan iyo iskuulkan siday ula xisaabtami lahaayeen iyo xaquuqday leeyihiin ayaa midmid ugu qoran hodane haddii muna aan su-aashayda usoo noqdo kolay buugga nafsuurishku ku qoran yahay waalid badan oo waxaa jira luuqadda swedishka aan garanaynin
والد كاسي سيب وهليان قف الترجمة أما قف كعاوية المدام وبوغني بدني هاي أم بيري هاي ومشكلة دي سكولة دي نبضة طيام ما دعي كرتا إن سقا صومالي إن هذا نيسو آشاس إن وحن واهره إن حدا مدار مسدح سنة ضادة سكولات كان كما كما سو شقينين إن وحن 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 أجا معلمين تأي أجنبيجا أرد إن وادينين تأي أجنبيجا إمالها كله كيمي إن سكول فارك كقعد صدان إن اللقاء بدل قطرتشمو إن ومركا سي أي مارك تي إن أف أف عربي وبسو صاران مركا تابل وان إيجي دونا أنا قبل بريتو إن شاء الله سكول فارك كهم سي بركا إنت عندلو هديلا دابا أي اللقاء ده سو دابا أي أجان دونا هذا كما ما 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 أجان كرو إن كدابا عين لكن وان هلينا إن هداني شرين oo aan luqadaha lagu daabicin ee anigu waxaan oran lahaa waxa jira dad fara badan oo Soomaali ah oo Sweden degan oo magaalo walba degan intaanu sunnimaadno anagu ba dadkeena waan u turjumi kareynaa hadda sida hodan TV gadan wax weeyaan TV ajaaiba oo waxyaabahan kale hadda aanu maanta meesha ku soo ban qaadnay oo dhan in aanu dadkeena dad walba dadkiisa horumariya hadda arabtu markay yimaadaan halkan iyo kurdidu iyaga waxay leeyihiin foreigner foreigner buga tanba lagu sharaxa waalidka iyo xuquuqda waalidku leeyahay iskuulka ku leeyahay iyo u tabaqin saas marka waalidka loo yeedhayo waalidka waxa jira waxyaabo iskuulka iyo ilmihiisi oo waalidka maragta ay waydiinayaan in iskuulki ilmihi waan keenay ilmahay gan muxuu wax u baran waayay marka anigu waxaan jeclaan lahaa hadaanay jirin in een ay Soomaalidu hadda Soomaali badan ba jirto aad wada sabab u bartay in la isu yimaado oo bal sidii hore wax iska bedela munay ana su'aal qaba in sida joogtada ah sidee naxaaskaaba qof aan aad u xiriiro oo aan jeclahay oo aan dhageysto oo ayaa tahay markaan u hadlayaa ku jirtaa in walaalo markan khaasatan anigu markan hadlayo macnaha waxan mas'uul ka ahay hooyooyinka awlaadooda cusub tahay ay wadanka ku soo tahay ilmihi wuxuu leeyahay hadaf wuxuu rabaa inuu wax barto markuu arko macallinka inuu maalin walba niyad jabinayo intaas oo waraaqooduna fahmin miiska intuu saaro uu oranayo ka soo shaqay ee waraaqaha deetana gurigi markuu imaado ilmahaasi haduu dadaalo wanaagan oranna miiska fadhiista wala imaadin in yar markay nastaan wayna miiska la fadhiista miiski marka la fadhiisto ilmihi waxa ugu badan uu sameyn kara waa laba saddex waraaqo marka uu ku tabco oo aan ilaahay ilmahaasi waa ilmo maasha Allah tabaarakallaah laakiin markay taasi dhaafto ma sameyn kara ilmihi hadaan ilmihi waqti badan aan iskuulka gelin iskuuladiina ma ogola inay waqti badan galiyaan waayo ajaanib ka mar walba waxay kala kulmaan inay cadaadin fara badan oo maskaxda ka dila waayo caruurteena Soomaalidu waa caruur active maskaxiyan jir ahaan intaba dad u dhisan weeyaan ilmuhu waliba ixtiraamna badan intaasoo wax marka ilmihi isku darsado markuu maalin walba maskaxda laga dilo ilmihi la tsabu noqonayo wuxuu gaariyay inuu xitaa dalkii noqdo wuxuu gaariyay inuu iskuul ka banaa u diido imkay inay yaroon dhalay sagaalad bay ahayd inuu galo sagaalad saddex bilood oo kaliya ka dhigta saddex bilood oo kaliya waxa ay leedahay waa must inuu sagaalad saddexda bilood markuu u dhameeyo ma dhameyn karaa baa isuu dhameeya waa in ma hayaa wadanka wuxuu joogaa laba sanado waa inuu loogu celiya niyihi dib way diideen waa caqabadaha ugu badan ee adeegan kala kulmo su'aasha marka aan wadaa waxa weeyaan maadaama dadalkan macalinka soo ahay in dumarka cusub dadka faamiliyada cusub caqabad aad u fara badan oo qul aysi arurti ka haysato maxaanu yeeli karnaa in walaalo in waan aad baan su'aal fiican weeyaan in waxaanan rabay inaan ku bilaabo intii badan in marar badan aan iskuulka ka soo shaqeynay caqabadahan hortoore anaka kaliyana ma haystaan ajnabiga dhan bay haystaan waxbarashada wadankan waxa weeyaan waxbarasho wadamadeedi ka duwan waxay uga duwan yihiin adaaba sheegay waxa weeyaan xagga waxa lagay arurta iskuulka macallinka shaqadiisa qabsada waalid waxa looga baahan yahay arurti iskuulka yimaadaan wadankan marka uu kaga duwan yahay Sweden arurta da'yaal ayaa iskuulka lagu geeyaa somad garanin ilmo walba da'diisa lagu geeyaa aqoontiisa lagu ma geeyaa taaka kale as gooni ah oo ilmuhu waligi aanu dhiganin ayaa waxa lala fadhiisinayaa ilmo had haddu jiro 12 jir ka soo qaad inaan 12 jir ah oo Sweden yimi wallahi waa kooyay oo shalay to yimi ayaa waxa la geynayaa class
سند كلي عيال الرفاه وقدي أردن إنه كبرتو ما برنت أقول ده واحد صمد عكاريسو ها وأديك أقول ده هذا قص المسويدش آه سند كبرة الصومالي قدن أنت ضل علمي يا سو ها ما ترى واحد شطالة لتصمد عكاريسو علمه ما ترى واحد جينا يعني عرور سداد سندات صاردي قتاي وما دوين كي أردن كدي سن عيا كلاس للا جينا يا ولا أردن يا عروت على بربرتن مركا علمه لما بربرتن مكرو مركا محا بنان سؤاش عادي ويديسيد عقبادة سيدة لغة هر إيمان كرا سيانو غبي حكرا عقبادة سيك كليا أمبا لغة بحكرا أولي وآنو تجابيني وحا لغة بحكرا إلمها إن سيستم كهدى جرى كليا لغة بحل إنو إلموه إساقو إسادي ديغانا يا سكول كيسي ديغانا يا إن معلمين عابدة وعاونا إسا ومركا عروتو أما سكول كبحان سيدة أما لكسي الفاو بحيا أما مجا كله هو بحيان المه مر والب إن لقى عبيو عشرة ذي كت كتجي بقص ما هو عصب يعني لو قذنا وكعبيو عيالو بحني هاي تسوى إنه يشفتو المعلمين دار هذا مركع عنو قبلنا ويا قصرة ماي إذن كم قبلنا إنسان إسكولكو وإنه قبتو ونولي بحوق كسرنا أنقك أنا أنا وحق إذا كسرك كل ذهين لكن والدك وين تبضن وكهب رضا يبين أنت سببت واحد ده سببت محيو بها كرنا يعني إلا نسكول كان وحلوج يا أرضي هذا بو جنيك كشرتا إذا لما تشوقه لكن وحد يطه هذا المركب جودا جشوا بكس نحن ملنا حكى سوق عدن دوت دور برنامج كسر بند جيسو بو جنو حكوا قرن بو جنو حكوا قرن حقوق ذا أولي قضا بيسن حقوق قضا بيسن ووالدك وسكولك كله يهي مركا وإنه والدك حقوق ذا وسكولك كله يهي وموتيه هذا ما ضموتشني ده وحويان أفكار قاكو إلي إن مونا قاد بدو ما هتستنتهي إن قاد بان كاجم هاد علينا إن وقت جوا جب جبو برنامج جوا جب جبو نصرة قاد بدو ما هتستنتهي مسج كاجا أقدم بي والدين تصوماليات حد أدريسا والدين تروح الصوماليات وحن أدري وح برشاذة إيش أشيالك ويكل دوينه؟ إن حق واحد أقول له إيش أشيالك اللي فتيسات حق ولدين تكون دعويسه وعي المها أضع دلعي وحلا جاربة المها هذا إن التعايل يكل قع الشوشيال يقال ما هكوف البان يقعد يقول له هذا هاي وتي والدني ما أعطيسه المها جيوح حقها قال لي تعايل وحقها قال لي حق فرح ديس إيه ندوس ما يسوا هذا كنا المها جا واحد حق يقول له هذا واتي كان ما قرأت المها جا تعايل أنا عندي كجو خصبين والدني ما أنا عندي كجو خصبين أو إن صاير كخاصة كتيمة هذا أيلا يديك هذا لو ما باهنا تعايل إنه ضد كره اللي قلناه أشان ضد إنه ضد عدانا إنه كره اللي قلناه هو ينو نهاي آب ينو نهاي والدين بينو نهاي وليبا والدك يا أبوه برنامج طبعا إن شاء الله نجيو خذنا أنا صوصها ما يندونا وفاملي دي ديب القيسس كهال دونا بإذن الله تعالى أديت بان دي سلامية أدي ما دونا برنامجية كلا ويعي قلنا أدي قلنا وحن كاقا ما حد عدنية برنامج ده لأد بان ولا صعبة خذنا أد بان ولا شيء غيرنا أدوش على هاي سيدو كلا برنامج ده لأد بان ولا صعبة وحن نوع إفتي مسا وحن كبرتي وضن كان مدام أدي قو يرتمي أدي أد بادو بمحطسنت أدي قا مرأي نور قفو كلا أو كشاقية إن أرمها عرورة إيه فاملية ده إيه إسويدن إنتبه ونسبي مضانا كلهم نضحي بنام شيء كنكو حيقال الصعدة